Holland waxay ka mid tahay wadamada dunida ugu horeeya xagga ziraacaadka iyo beerashada waxay xitaa ku jirtaa kaalinta labaad dunida marka laga soo tago Mareykanka waxa saajiib ah dhulka Holland bankan Mareykanka looba bandhigay isagoo dhul aad u yar ah hadana heerka ganacsiga iyo soo saarista beeraha kaalinta labaad dunida in ay gasho waxay ku qansan tahay tiknoolajiyada iyo laantan ziraacaadka sida dalkani ugu horumaray maanta akademisyahanadu bioteknolojistiyaashu kulliyadaha molecular biology meelaha dunida ee Faransiga waa meel kamid ah waa Holland waxa xitaa macquul ah cunooyinka aad cunto qayb kamid ah in dalkani Holland lagu beeray dadka Hollandeeska ah inta aysan wax beerin ka hor inantu waxa la marsiyaa tijaabo iyo testiyaad wadan waxaana laga fiigaa dhinac walba inanta caafimaadkeeda iyo tayadeeda sidoo kale dhulka wax lagu beeray xitaa aaladaha casriga ah ay isticmaalaan danteedu dhulka qoraxda uu helayo macdanta iyo elementiyadu ay ka kooban tahay marka muhandisiintu ay xisaabiyaan oo kaliya ayaa qofka loo ogolaadaa inuu wax ku beero badanaana wax sida oo kale lagu beerana waxa ay noqdaan kuwa lagu guuleysto oo daafaha dunida loo dhoofiyo xitaa wadamada qaankood wadankani Holland waxa ay ka dalbadaan inin oo kaliya waayo wadamada horumarin bacrimin danteedu nyaanyada aad cunto miraheedu suuqagal ma aha dhulka haddii aad geliso in ay soo baxdo si ay u soo baxdo waxa qasaba inaad hesho inin organic oo marnaba bacrimin warshadeed midna aanan soo marin dalkani sida uu caanku ugu yahay ininta iyo beerashada danteedu waxa xitaa ku taala jaamacadda ziraacaadka ee dunida ugu weyn waana halka daafaha dunida akademisyahanadu iyo arday kala duwan tijaabo iyo cilmi ay ku sameeyaan iskuulada waxbarashada ciyaalka iyo dadkuba waxay si aad ah u yaqaaneen muhiimadda caanada iyo beerashadu ay leedahay sirta Holland inay ugu horumarto beerashada waxa la sheegaa inay ku qansan tahay juqraafigeeda dhulka Holland marka loo fiiray biyaha waxa dhulkaba ka sameeyay biyaha sidaasina dalkani in badan waxa uu maray dhibaatooyin badan oo xagga daadka iyo biyaha aad ayna u yaqaaneen dadka Hollandeeska ah dhibaatadu biyaha ay leeyihiin sidaasi danteeda gudaha dalkani waxaad ku ankiirtaa biyaha dhexdooda maaliyadani maalooyinkanina ban waxadaha ku xiran danteedu biyaha waa kuwa ban walba bambeeya si fatahaad iyo biyaha dhulka aysan uga soo gudbin meel walba si hub oo kale bambooyinkani ayaa difaac ah oo meel walba la dhigay erayga Netherland waa magaca labaad ee dalkani Holland loo yaqaano micnihiisuna waa hooseyn landmark lagu darana waa dhul hooseeya hooseyntuna waa dhul biyaha dhowr mitir ka hooseeya qaarada Yurub wadanka Holland maadaama uu yahay dalka ugu hooseeya sidaas ayaa loogu magac daray Netherland dhulka biyaha ka hooseeya sidoo kale dalkani wax beerinta oo kaliya kuma fiicna dhaqaaleynta xayawaanada iyo caanahaba waa dal aad ugu fiican xitaa xayawaanada Holland waxaa loo yaqaanaa qaasatan lo'da looyinka ugu caanaha badan dunida bar haddii caano badan dalkani qaasatan astaan uu yahay waxa sidoo kale uu ku fiican yahay soo saarista buucadka waxaana la sheegaa ilaa miilaadiyada ka hor in uu soo saaro jira buucad aad u badan dunida maanta waxa la sheegaa dalka ugu buucadka fiican in Holland uu yahay magaalooyinka ugu muhiimsan dalkani Hollandna waa Den Haag Rotterdam Eindhoven Utrecht Lahey Groningen iyo Amsterdam magaalooyinka qaankood ee Holland duqa magaalada loo doontay beddelkiisa waxa sidoo kale magaalooyinka qaan ka jira duqa magaalada ee habeenkii duqa habeenkii waa caawiyaha duqa magaalada ee maalintii shaqadiisuna waa nolosha habeenkii ee magaalada inuu design gareeyo dalkani Holland populationkiisu waxa lagu sheegaa 17 milyan in ay ku nool yihiin iyadoo sida ay tahayna qof walba ee Hollandees ah waxa uu dalkani ku isticmaalaa baaskiil baabuurta qaasatan dalkani Holland aad ay ugu yar yihiin qof walbana waxa uu shaqada ku aadaa baaskiil iyaalka yar kaambanka ay socodka bartaan bilooyin kadib waxa canuga lagu dhibaa oo la baraa wadida baaskiilka sidaasina canuga waxa uu ku bartaa baaskiil qof walbana dalkani ardayda macallimiinta waxay iskuulka ku aadaan baaskiil xitaa madaxda dalka sawiradooda waxaad ku anki kartaa iyaga oo baaskiil ku socda taariikhda baaskiilka ee dalkani waxa la sheegaa 1973 in dalka uu galay sicir barar dhanka iyo petroolka sidaas darteed dawladuna waxay isku dayday in dadku ay ka yarayso isticmaalka baabuurta dadkuna waxa ay bilaabeen in xooga ay saaraan xilliga wixii ka dambeeyay isticmaalka baaskiilka dawladuna wadooyin baaskiil u qaas ah ay sabab u noqotay in shacabka ay u dhisto maalinta wixii ka dambeeyay dalka oo dhan waxa uu wada noqday mid wada baaskiila سنة والبنه وحابيها دحدو ذا لغسو ساعب بقولال كن وباسكيل أولا طوري حتى تنادى الشعب كي تنادى باسكيل كدلكني وحاقات وقبدا تنادى باسكيل كي دلك تعالى دلكني صدوك وحو عجيب كويها قفك إن مقايد حتى وكهلك دلقا بمع قفان تذا بدل كي دا قفك وعاو دلكني صدوك وحاي دولدو أقونسان تهي إن إسكونسان كهان رجع إيا رجع دنبنك إيا دنبنك si kasto dhaqankani dawlada badan aysan u ictiraafsanayn waxa haddana sidoo kale dalkani mamnuuc ka in wadada qashin aad ku tuunto wadan kasto si kasto mamnuuc ay uga tahay in wadada qofka qashin uu ku tuungo haddana dalkani Holland arintan si aad ah ay dawladu u adkaysay qofkii lagu qabto waxa uu bixinaya 185 euro guud ahaan dalkani heerka amnigiisuna waa mid aad u wanaagsan yahay xitaa xabsiyada badankooda waa kuwa cidla qofna aanan ku jirin balse dhowrkiisana u dambeeyay qaxooti badan oo dalka soo galay danteeda waxa la sheegaa in sabab ay u noqotay in xabsiyadana xoogaha ay camiqmaan dalkani waxa sidoo kale aad ku arki kartaa tareenada dalkani ka shaqeeyana waxay ku shaqeeyaan qoraxda waxyaabaha cajiibka ah ee dalkani Holland uu leeyahay waxa kamid ah haddii aad tahay qof guri kiraystay bilowgii waxa lagu siin doonaa 4 oo kala duwan oo isku wada mid ah fuuqyaashani waxa qofka laga doonayaa inuu san dhumin ee uu xafido haddii qofka fuuqyaasha guriga uu wada dhumiyo suuragal uma aha in qofka meel uu tago oo kadibna fuuq cusub uu soo saarto waa hawl aad u adag qofka fuuqaha gurigiisa ee uu dhumiyo darteed waxa uu u tagayaa maxkamad iyo boqoseys aad u dheer tanina qofka waxay ku kala fiigantaa in maalmo aad u badan in banaanka ama hotel ama dad kale qofka in duusaan uu ku naqdo maxkamadda qofka haddii go'aan positive ah ay ka soo saartaan bankaas ayaa qofka loo daawici karaa fuuq cusub balse haddii qofka fuuqaha guriga dhexdii uu ku dhex dhumiyay bankaasi waxa uu si toos ah u wacan karaa qof farshaxamiista xaq ayuuna u leeyahay qofkaasi in sida guriga uu ku galo arintani fuuqaha oo la dhumay in maxkamad loo tago si kastoo banka loo fiiriyay wadamada kala duwan ee caalamka ay u tahay wax aad u sahlan haddana dalkani Holland waa mid aad uga adag sidoo kale dadka Hollandeeska waxaa lagu sheegaa ragoodu inay yihiin ragga dunida ugu dhaadheen qofka dhigankiisu wuxuu gaari karaa 1.84 halka dumbankana dhigankoodu uu gaaro 1.72 dhismayaasha guryaasha banka aad fiirinsan dalkani habkay u dhisan yihiin waxaa suuragal ah inaad aragto guryo isku dhex jiifa habka loo dhisay darteeda si kastoo Holland aysan u ahayn dhul ulgeeyay uu ka dhaco haddana isku jiifitaanka guryaashu wax dhib ama tahlika oo ay leeyihiin ma jirto waxa ay muujinaysaa oo kaliya in dhulkani Holland qaybo badan oo kamid ah caanada in aas-aaskeedii hore ay ka sameeyeen meel biyo ay ka soo saareen dalkani sidoo kale waxa uu aad u soo saaraa ubaxyo kala duwan oo daafaha dunida loo dhoofiyo tanina dhaqaalaha dalku waxay ka qaadataa door aad u weyn.